kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo sheekooyinkii murtida iyo maadda xambaarsanaa ee wangurbar oo aqooyi nala socodsiin jiray isla markaas ay bulshada ku xidhnay waxaad nagala socotaa wabarteeda youtube-ka ee wangurbar oo aqa majaajilaysta channel waa 29kii bisha 9aad sannadu waa 2017 waa maalin jimco ah waxaanu leenahay jimco wanaagsan mar walba ku xidhnaada barteeda youtube-ka insha allah howlgallada intaan ku sii ballaarin doonaa waa barta aan ku wada soconaynaa wabarteeda youtube-ka ee wangurbar oo aqa majaajilaysta channel iyo page-ka kooxda isla markaas iyadana ku qoray wangurbar oo aqa socoso wanaagsan iminka iyo sheekada ninkala baxo iyo abwaanka soo dhawaada asxaabta aad badan islaam ee taageerayaashada adduunya dacladeeda ku kala taxan inta tv-yada igala socota ee aan youtube-ka igala socon inta youtubada igala socota dhammaantoodba aad baan u salaamayaa ummadda islaamkana aad baan u salaamayaa meel kasto ay joogto sheekadan yaraantaydii ayay bilaaday waxa weeye annagoo ciyaal xaafad oo xaafada iska joogna ayaa kubaddii waxyaabaha san ciyaari jirnay koox kasto ciyaar xaafadina waxay lahaayeen qof horjooga ah anaa markaan horjoogo ahaan jiray horjoogahan waxaa lagu imanaya tartan baa lagu imanaya iskama qabanaysid dadkaada tartamaysa waa inaad dadkaasoo dhan wax dheeraata aad ku hogaamin karto xusbiga islamar ahaantaa jira amar waxaas waxba yaana sheekada idin dheerayn anigoo hogaamiye ka oo iskoorka cidiga jabisa aan lahay ayaa waxay imin reer miya xaafadii kusoo biiray deedna kiiba waxa laga kari waayay u hogaansano amarkiisoo raac ninkan odeas fail xagga dabaka qabso dowladan de wasiiradeedii waxay u dhisan yihiin dee habaysan xagga dabaka raac baa laga kari waayay wuxuu dhahay walnaad anagu ma og wax sheegaysa waxaa nin gurbur oo ninkan waa diiday inuu garaasa xusbuna dad kushuub maaha waa loo tartamaa ninkan dembi dhaa tartan buu doonayaa tila tartanoo ka qaad hadduu kaa qaadan isagaan hogaaminay labadiina kiin lagu jiro ilaahay baa jawaan ogola baan dhahay ala suuqa ay yeedho wala suuqa ay dhahay tartan ma la gelaysaa waaye haddaa diiday dee ilaa xaafaddii ka mid baatay iyo dee sunankii lagaaga soo laabto lagu siraado iyo waxaad kala doorataa inaad dee xusbiga u hogaansan tahay oo aad ama tartan gelayso oo aad madaxtinimada adigu ku guulayso amaba inaad ninkan u hogaansanaanso tartankaan gelayaa tartanka waxaa nala qabtay waxaan isagu waxba ka garanay meel laamiya nala keenay waxa la yidhi adigu gurburooqo ina to horeysa halkaas soo barta raac soo baro kadibna nagus inta inanta hadda ilbrasigaasaa raacdo soo barato soo celiyo isla markaa na baranag oo dumaashida ka dhig waa howl adooda isagana taa mid lamida bal tabasa keliya ila waad garanaysaa socodkii bal yaa u fahmaya iyalko ina rag waa balaayo waxaan islaayay wax kale waxay noqotay waa kalkaan ayay noqotay anaa idhigoonka anaa gelaya waa ciyaarta dambe inta qeybta dambe inaan ku raaxaystaa dooni wankii baan kala inaan sii socota berigaa waxaa soo laga baxay kelmadda tstis ayaa laga baxay oo inanta tstis ku jiraaho dhagjal ku siin mayso dedna markaasaan isilwaadaad mkeenata halkaa marasa tstis ku dhaha fursaddii qurahad lahayd waa iska cunaysaa wax macnihii maskaxdeeda ka weyn oo ay khasab ku noqotay inay kula hadasho ku dheh dabeedna waxaan idhi inaan toosaa markay isoo egtay baan idhi walaalkaana kama la qaata qof wuxuu isweydiinaya qofkan waxa uu kugu arkay meel garow lagu qaybinayo kugu arkay u taagan maxalfad baa ku ballanfanayde waa sheekada inanta dad waxay ku khasban tahay inay ogaato dee meeshan aan kala hadlayo kaararkii annagoo fursadan doonay intaan soo gaaday waa ku xalfadda jacaylka adduunka habeen hore waxaa lagu dhigayay hargeysa hotel hotel ambassador caawa waxaa lagu dhigayaa gobolka tubdheer hotel cigaar meel qaadani walaal si qosol dhacday aragtay deenan yara ahayaa nin dee hasaawadoon inta qosasho bay dhaaday tiri waad mahadsantay walaal qosaa ku dhulaanaya dhe magaca dadna magaceed bay sheegtay midka magaceed bay sheegtay ilaa mika sheekada suuqa ay xidhan tahay saa ku dhulaal inabad halkaa taaga subaagta haa waa saaxiibaday lacag shar baan u dhigin sheekadii baa nagu sheekeeyay caynkaa caynkaa boqol kuno shardayga yaalla haddaad imika ii raacdo oo aad tiraaho aad in yar matasho dee macnaha inaan la sheekaystaad matasho labadaa boqol baan dhadaansanaya bal adigu waxaad samaysaa intaa ii fuli
ma intaa soo kala hiran bashashada wada wada qaama waxaasa waana aad qiimad wax weyn sheegtay mooday garab kaway soo hoos waanu tagnay imtixaankiisii baa ku gudbeeno isagii baa haray sekeri waa jaefaa shugli talaas mootor waliba isaga soo kacsayo ilaahay oo jiim jarabaaniya dabeedna suraalku iska lalaabto suraalku lalaabto waa reedhe miyuu dilaya annagu waxa waru leeyuu dilaya waa fikirno uu dilaya meel aanu ku dhumana ina gee ina baa soo marto saasuu ka dabay soo kabna saa ka gashaday barigii kabaal gala gashan jiray xabadnaan ka gashay suraalkana dhinac laabo dabeedna inantii ba waa nagaa dee naxnaystina allaha yeer dil erdil erdil saa soo hayb xuf dhaaf saanan u kacaan baa ruuxa war waa faataa bakhlo inantii ba naxday waxa dhaafay way istaa waa iska socotaadan saasu markuu ugu soo jeesta sii istaagtay inantii markaasuu yidhi gaadhi ma istaal kun kaa dhaaf markaasay maya walaalo adaamu dhiman iska daa suraal sidiista inaanti wada saacad aamusnayd ayay qoso saa ugu wadha waa ninka hadde macnihii waxa uu meesha keenay ee adana magaraan dabeedna markay qosashay u yimi amar u xaasib intuu nooga sheekay anaga intaas ahayd uu noo keenay intu waanu noo bara waxaan idinku daba qabanayaa sheekh yaro ah maalin maalmaha kamida baa wadaad ayaan xalfad suraa markaa wadaad magaciisa waxaa laha maxamuud axmed aadan baa lalaa show nin baa khudbada ku qoran dadkan hadlaya ku qoran maxamuud axmed aadan laydhaa dedankiiba dibadda yaro baxay dabeedna maxamuud axmed aadan soo kaco safka horan oo fadhina markaas cid kaloo kacday waaye suga maaliga soo kul waxaan ka garanaya markaasuu yidhi markaasuu yidhi war abrisiga daad uu yiris wadhaa ciyaaraya daadna markaas maxamuud axmed aan nagu ciyaaraya soo kaco buu ka farbatay de maxamuud istaag de walaala taad fardha meesha haddii kale khudbadu meel kasta buuq baa la samaysta suwaarmaha mee way kare kasal lekin isisutaag deed waxaa laga hadlayay tignolojiyadda sida caalamku macnihii ay mobilada wax walbada u sameeyaan ee tignolojiyada inaguna ayna breed u samayntay ee laga hadlayay macnihii maxaa dhiiggeedi ka qaad maxaad u wadda xafadda wacyigelin bay odhantay deedna deele wuu maqlayay wixii laga hadlayay wuu maqlayay ciwaankiina wuu fahamsanyay intuu kacay ayuu horta soomaalida dabada iska qabsa soomaali dadma soomaalida ilaahay baa yaabku kee wax ilaalan nooca miyaad aragtay soma dad jeerkooda ku soo war waxbaa lala soo baxa caalam waxbaa la sameeyay weligii qof jeebkiisa ku noolaa harako ku ibsanaya mooyey soomaaliga waa ka waayay ninkale jebadu saa gacanta ogey sumabal ka saara jeeraa su kaa ma aragtanaa iyaala iskuolkooda sameeyay inaga bal maxaa kabriid maanta ma samayn karo yuhinta caadi cabdulqaadir adaa ku sheegay madaxa goora fadhe kiiba warnanad waxuu la sheegay ushush warnaad markaasu wallaahi ogaa baa sokobaasa kiibu dadka rafa kiiba warda haari khudbada ilaaiyo dad badan ilo hadal saar mee dee waa ku arkaa waa ku fahansan waa adiga ka xuntay khudbadayda markaasu waarka dadna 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 markaasa dib loo dejiyay u qiirooday dee markaasa dib loo dejiyay stajy stajy wallahi mee waxaas ayga xanaaji tignolojiyad bay kuleeyi mob imika adduunka wax samaynta kolba waxu iskay lahaa china wanka galay maxuu ku galaa waa israacsanaanta iyo wax wada kabashada ma garad dada markaasa irabu iska sug adu maxaa wakiina ilaahay baa ku dhaashay weligaa caws ma tasha cawska soomaali masay waarmaanta horda caws lahayn de khudbadan iga leexnayo qof waliba su khudbadeedii aday ku haysata xawakini dabadna markii dibaa kii khudbada lahaa soo gala suu ina kii meesha daadiin yulita ugu shegay waareere may gaadi xilligeedu su magacaasu maxamed aadan soo taal ugu khudbaday inay taaday saato markaasu waa ka soo qogsoqo ninku xanuunsanaya ka soqonayo ninka warnaga naqan wa xanuunsanaya dadna wadacdoo hadlaya waa hadal soo waday kala boodan dadna markaasu cidla la helay hadalkii hadii aa tooji weyda nag cidma maqla weyda a markaasu markaasu way xaasidaya macnihii khudbad wanaaga ay xaasidaya marka hore maxay noo soo wajinaya intuu dhinaca iga soo fadhisa
أصحابي أتبرد السلام يا لا بلا شيء كاين إن شاء الله يجي شيء جميل.